gibdigiinba dadkiina galabta ay arkaye kiliibkaygani gaadhow salaandii ran gudooma gudbayo iska dhaafe hadii aan gabaygaygan idiin gaabiyo oo meesha aan u golleeyahay gulucdeeda abaaro guurkan weeye halaabe maanta guunyada jooga markan aan ka gadooday calooshayda gubaaye gami ina u diiday oday weeye gaboobo isagoo guradii iyo gafoorkiiba cadaado gaan leftiisi af beeshay aan wax xar gowracahayno wiilasha geeska ku riixo gabdhaha guunyo ku raadsha si ay gaajo u keentay gudbayo iska dhaafe hadaan gees kale eego goojabeen iyo faanka gidaar baan ridayaa iyo gabadh moori ha joogtay muddu gaar u lahaa iyo duqdiisiiba gabiyo markuu gaadho sariirta sidii gaadhi talyaani oo goobtii rooma maraayo gadaal qiiqa ka tuura qof agoogo aan oo durbaan gowla la moodiyo gafuurka biyadaadsha dhareerka goboleeya wadnaha galowleeya feedhaha gargariiro gadood weeye intaasi ee waan gunaanadayaa mar haddaanad gamuurka intaa aad garab saarta liishaanka aanad ganin oo cadaawahaad ku gubeyn godkii baad u dhowaatay guulaha baryo way sida gaar u biyeyso salaaduna gurguuro gaarigaad la ordaysiiyo gurigaad u dhisaysiiyo dahabkaad u gadaysaa hawsha ku gudimaayay.